maxamed madey manuur oo muddo la xanuunsanay cudurka kansarka shacabka ka dhaqan dalka binaanshe iyo weliba gudoo magaalada baydhabo inta badan iyo beesan aruuriyaayeen taasaydii oo xaaladiis caafimaad markaas la kadibirow iyo weliba geeka lan qaaday dalka binaanshe kureed markii ummadda muslimiinta iyo han aruuriyaan qarashka ka bahalahay xaaladiis caafimaad wali faahfaahinta warkuunihaya Faisal Daya Hussein. Wayba ilaahay mahadise oo geeka magaalada baydhabo ku ambabaxay maxamed madey macalan oo hay wiil muddo salaxan oo sanay cudurka kansarka waana garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada baydhabo kasoo tay ururaha ka shaqeeya sidii caafimaad banaanka alanka qaadan lahay inagu muddo lahan oo sanay cudurka kansarka ururadaas ayaa wayba ku mid aha isgoray guula diirane iyo ururka gurmad walaal oo iska jara wariyaal iyo macallimiin jaamacadeed iyo macallimiin iskuul wayna ihaytay hana garoonka ee ku soo tay maxamed madey macalin iyo qosjay wayba ku horanana sidii aan awil hay inagu oo lahan oo sanay muddo cudurka kansarka intii aan ku ambabana garoonka diyaarad deegaanka magaalada baydhabo qoyska maxamed madey macalin ee waliba garoonka si wada jira telefishanka koonfur galbeed aan la hadalay ururadii kaalanta ku jeesid waliba ay ku hadalay sidiyanka gurmadeen inagu lahan oo sanay muddo cudurka kansarka walaalkan jirnaayay muddadan dhamaalayn gurmadaay sugoodiisa ka mashquul sanar roogno ardaygi isuga hayay jirnaayay reer baydhabo hayay xanuunka la saaxiibay in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala caafiya dibada linki wada daawa ya insha Allah sugootintiisa ana marka mayna rajaynayna in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala meel la jeeyo caafimaadka kasiya isoo caafimaad qabo wanaagsan in Ilaahay hanaynaga Ilaahay ku rajaynayna subxaanahu wa ta'ala sidaas oo kale may ba abdullahi in mahadnaqaana dhamaan dadkii gurmad anagu gurmaday gacan ku jeesidii lan kun walaalkeen garabkeen surum unantii oo nay labaati dhowr beer in dareerani Ilaahay guula noosi atana caafimaad Ilaahay hasi walkala una ka daraana malle inta hataa anagu aan ahayn gurmadii walaal helni maysan lahaa haddii oo nay ha isbiirsadoy walaal haynagadoy walaalkan Idris ilabaan Idris iyo mayl eray intun dhomba mayl eray haweeli sa TV konfor galbeed oo kale meesay toosay Idris iyo walaal gurmad walaal idaacadda radio baydhabo radio konfor galbeed aan dam ayna elbort magaalada baydhabo yaka sugumna anagii xanuunsanahay geek wal qaadahay alxamdulillaah thumma alxamdulillaah ilaahi mahdizu billaawki illaa dhamaati dhamaan tumay ku mahadnaqay walaalo gurmud walaal iyo kooxda leero yoona isgoranay guula deerane iyo walaayba lama mada eedan mahasinin wariyo dhamaantiyo oo ney kale shaqey si voluntary ah muddo ka dhawaad lama bilood oo naga roorani iska la shaqeyni dhamaantiin eedan mahasintin may mahad eed yeedan wiin iska leey allah may in ka mahadnaqaane dadkii walaalnyo haayeen oo unagan inay dibida lan qaada galan wiin ku jeesideen oo unka horeeyan Idris Xilbaan Idris Cabdi Dakhtar oo kihiiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u siin galan eed wiin ka jeesidi oo noo sharreebana marka maamulka Koonfur Galbeed degmo ilaa min gobol may leeraay min tuulo iyo gacanni ku jeesideen si unagan dibida lan ka darafaday oo maarana gurmad lan ka fadhiifadi aan yagalagnay kula jeesideen oo ku socona bahda isgoray guula deeran bahda isgoray guula deeran ku socona galanka ku jeesini oo fadhigaanon ee magaalada Nairobi aan Michael anta gahaad ku jeey galan ku jeesiday masurta arladi aan Michael anta galan ku jeesiday meel raay gudiga masaajidka jaamac oo yoona garab surmi walaaljo si maaragna jamaacada si yoona lun ku qaado fadhi qaraanka oo nagan laga taakuleeyo Michael galan ku jeesiday intan kuma hanagaane aan ganacsatada reer baydhabo ganacsatada reer baydhabo maylana mar walba siisan garab surunteen walaalkiin maylaraay dib kasto kooy hayna iska garab surumay dhinaca kale waliba meelaasay mahadnaq ku jeeday qoyskii maxamed madey macalan oo geeka ku ambabahay magaalada baydhabo waana ka sii jeeda wadanka India meelaas la ka sheegay inta la ku helo caafimaad iyo inagoon baadallahi maba intan ku mahadnaqay walaalihii garab taaganay sida gurmad walaal iyo isgoray iyo mail arraay isu maama hindiyo kaaro intii oo mail arraay isu na garab taaganay tii unugan sidii la kaamba bixi lahay oo mail arraay isu lan ka waydii lahay meeli isu caafimaad jari sida hindiya iyo walaalmada dadkii na garab taaganayay mail arraay beesada hanin aruuriyay oo muddo
عالم كمل كاستيور هو نيكا قايلي اي يا اما هندغا هدنا مايبا مراهين ها جيك ميجريشن كي مراهين غورونكا ديارادا هد مايبا مردو نكدغ دونا ان شاء الله هدي لهي الهي اذمو ان مايلا رايس حمر انت اسم يا اما هندغا لهي ايربورك انا هد مايبا نيسوغا ايربورك حمر ادريس لو ادريس يا نيسوغا marka beesha caalamka walaalaha muslimiinta milkasti oo roogan bay ku asadaan deeqihii iyo dhiibayeen walaal walayo ahneen dhiibayna hanu deereen gacantay ka hayna hatana in iyo nasaacadan intii meel araayso meel araay uu hooli ku dhamaaysadaan uu nigi meel araay operation gali ku fuliyaa uu iyo noor qaban maxamed madey maalan nasiibna geeki allan suurta gelintii suu amba baa magaalada baydhabo اسانا لدرران ابتجي ايو اعديسا ولو اوشين اسهايكو اسدلي ادركا شمن بيوتكا فايسر لاي حسين كي جيس تيفي بايدا